madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi markii uu soo gaaray xarunta guud ee taliska ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska ee jamhuuriyadda iyadoo maanta la xusay 12 sano oo laga joogo markii dhidibka loo taagay ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland sanadii 1993kii mudane madaxweyne wax salaateeda u diyaara cutub ka tirsan ciidanka booliska sanad guurada 12 ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska iyo xafladda furitaanka dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyay xarunta guud ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne ku soo dhowow waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ku helinayay madashan lagu xusay maalinta booliska Soomaaliland xeerlaaliyaha guud ee qaranka madaxweyne ku xigeenkii hore ee jamhuuriyadda xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxda sare ee xisbiyada iyo ururada mas-uuliyiin ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee ciidanka booliska la shaqeeya bahda dhaqanka xubno ka socday safaaradaha Soomaaliland xarumaha u ah iyo marti sharaf kale hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyay dambiyada dalka ka dhacay iyo sida ay uga howlgaleen ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne tirada guud ee dambiyadaas waxa weeye 8,418 dambi markii la baaray inta cadaan waayay dambi ka soo bixi waayay waxay ahayd 4,842 inta heshiisku dhammaaday 10,804 inta iminka baaris ku jira waa 8,060 inta maxkamad loo gudbiyey ee maxkamadii go'aanka gaadhay waa 12,876 inta xukun ku dhacay yaan si kale ku dhammaanay waa 10,676 iminka waxa gursugaa maanta inu wada joogno 1,200 tirada dilalka sanadka dhacay markaan si gaar ah u sheego madaxweyne tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 86 waxaana galay 86 gacan ku dhiigle inta gacan ku dhiigle la qabtay waxay noqotay 26 inta gacan ku dhiigle la raadinayay aan weli gacanta booliska soo gelin waa 6 nin waa 6 tirada kufsiyada dhacay sanadkan tirada guud waxay ahaayeen 321 inta eedaysan ee la qabtay waa 273 baab fakada oo yara weli la raadinayay shilalka gaadiidka ee madaxweyne dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7,810 dhimashada ka timi waxay ahayd 488 dhaawaca shilalka ka yimi wuxuu ahaa 4,454 khasaare gaadiid waxay ahayd 3,502 dembiyada caruurta la tuuray ee booliisku ka howlgalay booliisku ka howlgalay waxay ahaayeen tiradoodu 20 inta dhimatay ee iyagoo aan noolayn booliisku meel cidlaa ka soo qaaday 8 bay ahaayeen mukhaadaraadka la qabtay madaxweyne sanadkan waxay ahaayeen 4,904 litir oo khamri ah xashiishada la qabtay waxay ahayd 100 kilogram sareeyagaas maxamed aadan saqadhi dabagale taliyaha ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxay guulaha ay ku tallaabsadeen ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo markii la aasaasay mudane madaxweyne maanta waxaa runtii noo sharafa in nagala soo qayb gashid adiga iyo marti sharaftan kale fara badan leh xuska sanad guurada 12-aad maalintii aasaaska ciidanka booliska oo aanu hore u soo raray 3 November weeyaane aanu hore u soo raray 20-ka October sababaha kambeynka iyo doorashada la sugayso oo howl adag la sugayso aanu waafajinay oo kale xadhigka jarkan dhismayaasha halkan iyo dalka oo dhan laga dhisay iyagana aanu waafajinay waxa kaloo runtii madaxweyne dalka guud ahaan waa nabad nabadgelyo buuxda ka jirta marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee ciidanka booliisku maalin walba la kulma ee uu isagu xalliya mooyaane waxaa kaloo runtii u diyaar garoobeynaa sidii aan hore u sheegay doorashadan
annagoo kaashanayna ciidamada kale nabadgelyada doorashada soo socota ayuu inta ciidanka aad iyo aad u diyaar garoobay xagga ciidanka markii hore uu ciidanku dhinaca uu ka hor u maray waxa dugsiga madheere laga soo saaray dhubo dhan 366 askari waxa tababaray seminaaro kala duwan loo soo xiray oo bil ilaa 2 bilood ku jiray 2278 askari oo askar dhubooy askar iyo saraakiil saraakiil xigeen iyo dabley isugu jira waxa runtii tababar Itoobiya nooga soo qalin jabiyay waxa kala shariya 4 ka soo qalin jabiyay Sandafa oo yidhaahdo Itoobiya 130 askari waxa imika madaxweyne ku jira oo aad uga ogtahay oo aad uga ogolaatay 14 jaamciyeena oo master iyo degree ah oo imika iyaguna Sandafa galay oo muddo 4 sanadood imika bil ku jiray oo muddo 4 sanadood wadi doona waxa la dalacsiyay gara si ciidanka loo tayeeyo oo madaxweynuhu dalacsiyay 223 sarkaal muddo imika 2 bilood qiyaasiyan laga joogo madaxweyne ku xigeenkii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Sultan Xuseen Cabdi Cabdullaahi ayaa bogaadiyay ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana shacabka kula dardaarmeen adkeynta iyo horumarinta nabadgelyada iyo la shaqeynta ciidamada ku hawlan arrimaha nabadgelyada sanad guuladii kooxda soo saaray ee booliska anigoo intaas oo dhanba aniga madaxweynuhuba goobta ka ahay aasaaskeedina booliskana ilaahay nagu soo beegay intii aanu kaalin ka qaadan karayna ka qaadanay waxa xusid badan markii waddanka la soo galay ee dowladii burburto waxa ka dhaca dalalka fawda ama muxuu ahaa iska horimaado badan ama markii la waayo amnigii amni darro badan baa ka dhacda waxaanu ka qayb qaadanay oo booliis ka qayb qaatay ee booliis markaa ciidamada amniga aan odhan jirnay waxaan ka qayb qaatay sugidii nabadgelyada dadkii qoryaha qaatay isugu dilaya suuqa iskuwada leenayay waxay ka qayb qaateen sida ay u socotay 39 markii shirkii booroba muxuu ahaa lagu qabtay qarnimada Soomaalida lagu unkiyay ee ay Soomaaliland oo dhan isugu timi iyadoo halka ay ka jirtay dhiig badan daatay oo dilaystilay dadka cadaawadii ka dhaxaysay iyaa marxalad adag oo haddana looga maarmi waayay in gobolka awda lagu qabto muxuu ahaa shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska Soomaaliland annagu waxaanu nahay dhaqanka oo haddana dhaqankana waxaanu wada shaqaynaa booliiska booliiskuna waxa weeye adeegayaasha bulshada waxaan uga mahadcelinayaa siday dalka ugu shaqeeyaan ee bulshada isugu xidhan yihiin ee ay saaxiib u yihiin bulshada aad ugu dhow ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sababtoo ah dalkeenna haddii aan jirin amnigiisu maynaan seexaneen maynaan xaragooneen maynaan cibaadaysaneen wana halkaas sharaftaas ugu baynaan nimaadneen habeen iyo maalinba waxa u taagan yihiin bulshada wanaageeda iyo isku xidhkeeda annaguna la saaxiib baan nahay odayaasha la shaqeeyaan nahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda sanad guurida 2003 ee ka soo wareegtay markii la aasaasay maanta waa maalinta ciidanka waa maalin qiimo leh aniga maanta waxaa ii sharaf ama xusuus wanaagsan ah maalinta ciidanka la aasaasayna inaan xeradaas soo deerka lahayno geed hoosteeda mararkii qaar unbaa ka noolay aruux badinayay iyo ciidanku arraday yahay dacsi la wada xiran yahay wasiirku waa lugaynayo raggii halkaa aan jirnaa waa waxba ka nool maantana halkaynu marayno waa wax ilaahay lagu mahadiyo lagu farxaa ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay-adaha dowladda iyo qaranka oo dhan shaqo kale hayaa oo ah xuquuqdeena ilaaliya qofna inaanu qof ka xadgudbin xuquuqda dastuurka qofka siiyay muwaadinka ayay booliisku ilaaliyaan oo toogu weeya dadkuna waxay degaan oo nabadu timaada markuu qofku xuquuqdiisa helo waxyaalaha booliiska kor u qaaday ee nabadii ka soo baxay shaqadii qaran
وعيدمد هم كجلاهم با كرو قاضي أو كده حلوة هي دولة ما شغالة. مدحناها جمهورية الصومالي الآن. مدن مسبيح عبد أي دول استجاء رمها دورشون كالصومالي الآن. دورشة قفل با وحصارنا بالجريدة. بريها وحب برابي إن صورها أيريه حسب هذا قرنك إياه الرضوى أنت كقارك يشحشحان فرفرية. بعد ويتو مصلحة وحكر عضي صور أولية حزب الوطني أيار الدلولية بلس هو يسوق أبتين حق جيستي لوقف بهاية من السنة دي الأيارات ما لقوا حكومي حالي ما قاله هم جيسوا حكر عضي إلى الدلولية وشحشحاي صور أيار الحزب الوطني إياه أورلكا كه بلس هو حكر عصرية قف قستو حيلا وقعة أما حزب غرب وحيلا أما في بناء أبوري وحطورة إندري دقلوسو قبطو شرعي المريون المريون واتقورة إحاب وكوي مراهي حزب هذا وحق فرية لما أنتو هذي أورا تفتوية إلي وعي قليان ويكاعد كاعدان تاقر رياشو وايو ووقت دادك السئة لحساس دلو كعيي وصوشير ميدان كعيي ودادك حزب هذا كاعدان قارب هذين ككعيين ودك أيضا يرى يدك عاطفيتا هكا أي مريصو حساس يدين وحكروا قدريا قف ور وسوغان الآن المات أو عضيني إنو يسوي ديو دور شلو موك دوني موك دوني قف وشعري هاي إنو نغضا مدحويني ولا دورتا موك يجي مسي قبلية وقولي هاي وحكراك هيدو بلا قرضي الخصوة بحضو موك يجي إن أي نقطة دور شلو عدل دورتا أورو حزبي مدحويني موحو كفكرة يقفكر وقد كل يوم إن أي نقطة مدهور الله سوى ضايو قرن نبدا السومان لانتين عوال با دفاع عيدة نبدا قرية ديدة اعتراف دور كيدة اسكو هاي تدد كيدة خاطئ آري دور شلو السابق وفكو آرو كفكرة إني وأخسار عد كيسو وايو دورشو حمل عيسى هور مرينتا قرن نمد السومال مدحيني مسبيح عبد أي يري وحنا بانفر يا السومال عدك بحياء إلى تلك فكرة عدك ودنا نبت قليا يكون هذا حداد نبت قليا من قارسي ويا دورشو أوتقس كالبرتو خسارة كنت السومال تاسو وايو دردارا عدك استا أو عضيرس تذكر ترتوى يا أما أروها هذا مدحيني أنا واجي باسارا حدي أعرض أركتين السومال لا نحكو يجي المركوخوري أو أعرض أعرض توصالة أف يأدل إيا فكر السومال لا ندر الطبع أو السومال لا نوحي الدول وصعد أعرض هاي خسارة المدى قلنا سأقوم وايو ومضى إنترنك وحتكون قابل يساوي حنكو وإن هو ضيقة أو عدكو وجهة إلا إلا ريا قريبا السومال أو كل رسوتي دي إيا نف إيا وقتي أنا عدل قياس كريم مركات تاوحي كوهس يقف كيف كرو خسارة عندهم تركوا كيس إلى أي واحد كان يشتري هنا دور شغل من على سين والله وحنا هاي كان يشتري هنا خروم مر يوران يستعير يسوق يسوق إلى أي واحد كبر يعيون خروم مر سوبر الآن وصير خرامه أو خروم مر يو أو أنا دور شخص حرف يقص يو وحصل الآن دل عليه أنا كيرين مدحناه الجمهورية الصومالية الآن مدن مسبيح عبدي أي حركة كتر هو الوين واللوب بنية عيدا كبوليس الصومالي الآن لحية طبعا حفيص عصب كالي الشدال اسبتال عصرية وعيدا كويلان دونو لما أنتو أن اللقم الجلي ميسانية دقران كي جمهورية الصومالي الآن وحنو مدحنو شادوين قدوسيي ذلك كاقب قاطر دسمية شكل الدول اللوهر جلي عيدا كبوليس كي جمهورية الصومالي الآن وحنا مدشا لغو صوبندقين مسرحية كهال ليسا كانت عيدا كبوليس كي كل يينهرو بركة قرنك يقوليه عيدا كو كتر لابصدي سنة كي